درير كيسا غارو لا عوي بيحي اي ديبوچيالي افغار دودان سهورة داد هايسي ديرسادان ملوكتي ساحل نافك ديدان انو دير كاسو غالو دايدي عرشدونا دالبادان ملايكو در علي دارورومو نغو دا هينو وقال آدو دارارو دايدايان عدومومو دي لنتينو چوغنيو دال كاانو لانحي لغو سو دبالو ديگان نديني كدوانيو روغو دول برادو كبودان داد كي سبايو شمبيرو كدولان دقيق يها دونا كايما دول مرايان قل عصايا دارد قوحي كدديان سيقي كدرين يو چاحير كدبعيو دول چوغتو هودان كا او ترسد دوغاقدي ياريس لغو دارشانا بهالها دراد دول لغو باقايا داقاي درافيادا كويرا ishin ki dayobo dibirada la jeebsado dirsanay wareegti laga helaya daawada dambarkii Soomaaliland inta doobi lagu galo horadkii dambeedada ay laba nin duuga ma ay lagu daboolo diiqdiiqda ciidii jawiyada dareen kale alla raacda daymada dabadeed hurweyntii daajinaya dabadhoon oo baarqab lagu daray ka sanqariyo doobo daayartay baarfur ku durduriyo qooqi doolaal ka sheemo ka duwaye geel kale midii booda han jiray looga qaxay duuladkii isu dibin garaacan dareyada la tiigsado dirqi looga kiciyo gabanada ku daalan abaahoodka deertii roorsanaaya daalays diriyaad fariisiyo ka ciyaara doorkii la daneeyo waaga dalaga iyo xoolaha ubadkii dadaalaan lagu koriyo diintii darajada hidahayaga ku dayanaya aadmigu aan dunida dheernahay xeelaha dagaalo dowladaha shisheeya naga wada dambeeya ubaxii dalaalnimo lagu duxaya qaansada webiyada dakeeya isu daala dhaafaan dihiyo ugbaadkii dharab looga dhigay dadad inta diifta laga baxay xidigaha la daawado odayaasha deefta leh damallada harkooda dooyeeya faallada ducadiina dheer tahay dunjigeedba culimadu naga reebta deelqaab deganaan dhulkeennii ka xorooba duulaan gudgudaha daroriyo gabadhuhuna daashado cimilada dalxiiskiyo aan la noolay daagii nimcadoo istaba huwan soomaali lagu deeday mahaddaa i weeye nagu faana dariskii dulmaaray hablahayaga lagu qoro diiwaankii dahab lagu hantiinoo ninka ragi damaaciyo haasaawo dabacsani naxariista hadho daadihiyo noloshee naga reebay daalkood degta waxyahaygiyo diirigu lamaano daakiraadda oogtii martii raac la joogo dabaylaha qayoodkii duufaana dhacayaan dumarada dhiggiinuna dermadii ku jiifaan doqonniima weeye u dilaaca waagii kuwa diigga kiciyeenoo daryeelo jirkood doo caafimaadoo lagu haba damiirkow dowgii rajada iyo dariiqii samaanto ililaha dulqaadkiiyo nal wanaagga daaro dookii jacaylkeen cid ku doorsan karino dowliilka quruxdan duugoobin weligeed u dacwii haweenkuna diihaan u marayaan kuwa laygu daashay ka dhalaala dabado deeqan gaar u helayo hooyadii dadnimado maamadii idihaatiyo taanguur u dayayay deganay walaashiyo nasab ii diramayay dugsigii xishoodkeen dulcadaag u geyino derbigii aqoontee sharaf lagu dalacayo degalada adduunyada deelaalka lagu dhaqay ee qaatay dulinimo darxumeeya caarkii doco wada bannaan iyo la dakeeya ceebaal inta daray la baalmaro la walaaqdo daribaha aad diiqad raagtiyo ka helaysa deebaaq kuwa lagu dawoobee loo dawaafo nuurkow ummadaha dabeeciyo duul wada xaruurow farxad daabiceedow dar imaanku dhaqayo todobkii diyaafo dib curashadiisii xaadhaayo dogobada onkadkii dannaaniyo didibsada hilaa cuna darandoo rigoodii ka wuruuriya doomaar la daldalaya maatida duqulaame carradii inta daala lagu shubay tusayaan barwaaqada muuqaal dabiiciya midab lagu daraandaro aan duunyo lagu helin aragtida daciifka dabiib looga dhigi karo duwanay sidiisa qalbiyada ku daahdaane dininaha lafdhabartiyo dahrigaa la taalaan dintantina u seegtaan waxa aanu doonno duqayee dhibaatada waa naga dalaysaane ugubaha darmaantiyo duuddii xaragadow allahaydin daayacadowgin ma daahiro.